بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. ما أنت حاجة على إن أنا ملح صنو أفكارك من نولوشا تاسو أنصلا يا هي دتك وحبيك بران كران فكر كاس وحوي اسبدل كا يلا وضع قيبوت أو قيب سمو قيب حل إلى هذا ريفولوشن قيب تكلم حل لها ايفولوشن قيب تر ريفولوشن واسبدل كا كوي ماذا كوي ماذا كعلم دون كوكلا واسبدل كا markiiba loogu talagalay inuu systemka dhan u bedelo waa isbedelka loogu talagalay nidaamka markaas jira kow bilow ilaa dhammaad inuu hal mar bedelo dhexdan uu ka saaro waa sida kacdoon dowladaha markay sameynayaan oo kale ama afgembi uu dhaco oo kale ama loogu talagalay completely waxa meesha yaala in mataqaana la iska dhaafo dhinaca shaqsiga waa adigoo isbeddel baaxad weyn leh isku sameeyey oo markiiba shalay meesha aad joogtay iyo maanta meesha aad joogtay aad u kala fogyihiin isbeddeladaas waxa weeye faa'iidaiyo khasaaro way leeyihiin faa'iidada waxa weeye systemkii iyo nidaamkii hadduu dadku ay necab yihiin ama adugu haddaad isbeddelkii shalay ku jirta aad necab tahay markaas mid cusub baad galaysaa oo nolol cusub ayaad gashay nidaam cusub ayaad samaysay khasaara waxa weeye wixii meesha yaala oo dhan baa laga tagayaa soo hadda iyo kow ayaa waxaa laga bilaabayaa waqti cusub iyo wax cusub in la bilaabo waqti cusub laga fakaro nidaam cusub laga fakaro wixii hore u jiro oo dhan laga tago marka taas waxaa la yiraahdaa revolution evolution waxa weeye isbeddelka markuu ayar ayar uu socdo slow uu yahay incremental uu yahay baby steps uu yahay kaas waxa weeye isna faa'iido iyo khasaaro uu leeyahay faa'iidadu waxa weeye dadku way baranayaan nafsadaadina waa la qabsanaysaa dadkuna waa la qabsanayaan ayar ayar inay u socdaan khasaara waxa weeye isbeddelkii la rabay islamarkiiba inaad heshid laagma yaabo waxaa laga yaabaa 3 sano 4 sano 5 sano 7 sano inay kugu qaadato overall markii la isku dardaro isbeddelka marka laga hadlayo dadku waxay jecel yihiin ama recommendationka lagu sameeyaa isbeddelka evolutionka ah oo waqtigiisa qaata waa inuu nidaamsan yahay waa inuu qorsheysan yahay waa in la ogsoon yahay meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaado insha allahu tacaala maanta waxaan rabnaa inaan milicsanno fikirkaas isbeddelka ah iyo sida loogu helo khayr ayaan idin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh